ilaa sacaanood waxa ka jira ay yihiin dil iyo dhimasho dad ay yihiin waxa ka socda laascaanood inay yihiin waxa la dilayaahi muwaadin kasta oo ka tirsan xukuumadda somalilan ama somalilan u shaqeeya run ahaan qorshe hawleedkan laynoo soo gudbiyey ama ajendaha kalfadhigan haddii aysan garashadaydu hoosaynin waxaan u arkaa inuu yahay mid saxsan qaabka loo soo agaasimay iyo xubnihii soo agaasimayna waan uga mahadcelinay kole markuu furmayo waxa ugu horeeya lagu bilaabaa waa warbixin shirgudoonka way ku caddahay meesha waxaa raacsan warbiximaha guddiyada joogtada ah guddiga joogtada ah iyo guddi hoosaadyada oo laga yaabo wax badanoo la xaganaya inay xalkeeda ka warbixiyaan ama ay golaha keenaan oo ka mid a waxyaalaha badan ee xildhibaanadu ay ka hadlayaan inta marka laga soo gudbo ayaa loo gudbaa maxaa laga tegay maxaa inoo yaalla maxaa qabya taasina waa ta muujinaysa xaaladda guud ee dalka ee qodobka raacsana waxaan filayaa markaa marka qaabka loo eego xaaladda guud haddii la hormariyo waxaa suuragala in xalkeedii uu ku jiro warbiximaha kore waa ayidaya qaabka loo soo agaasimay qodobada kale ee ku qorani waa qodobo bilow ahaa iyo qodobo golaha dhex yaalay oo loo baahan yahay in goluhu kalfadhigan fuliyo in xeer yaalay ama qorshe yaalay la sameeyaana waa muhiim curintu kama maqna golaha iyo xeerkan meesha ku yaallaba qodobkiisa toddobaad ayaa caddaynaya curin iyo keenis hadba sidii la doono ha loo dhigo oo ah waxyaalaha laga yaabo xildhibaano badan inay jeclaan lahaayeen in si hoose oo detail ah loogu qoro laakiin fahamka aan anigu u arkay waa sidaas wuxuun baan xoojinayaa qodobka xaaladda guud ee dalka marka laga hadlayo waa run culaysyo badan baa jira oo ay ka mid tahay abaarihii soo dhacay ay ka mid tahay suuqa waaheen ay ka mid tahay deegaamo badan oo culaysyo ka jira laakiin waxa ii muuqata waan arkayaa xubnihii hore ee golaha ka hadlayna inaysan ka hadlin xaaladda ugu khatarta badan ee dalka ka jirta inay tahay xaaladda amniga ee gobollada bari gaar ahaan magaalada laascaano oo ay tahay inay ka mid noqoto waxyaalaha ugu horeeya anigoo og inay ka mid noqonayso xaaladda guud ee dalka in xildhibaanadu ay maskaxda iyo qalbigaba ku hayaan in laascaanood waxa ka jiraahi ay yihiin dil iyo dhimasho dad ay yihiin waxa ka socda laascaanood inay yihiin waxa la dilayaahi muwaadin kasta oo ka tirsan xukuumadda somalilan ama somalilan u shaqeeya uu yahay sidaa awgeed waa muhiim in goluhu wacyigashanaado arrintaa dareenkeeda lahaado haddii ay dhacdo in mas-uul ha noqdo ka ugu sarreeya iyo keenna ugu hooseeya ee su'aala laga weydiinayo arrimaha qarankana su'aasha ugu mudani waa su'aasha amniga ee gobolka soo sida aan anigu aragti ahaan iyo fikir ahaanba aan aaminsanahay mudanay guddoomiye shirgudoonyo iyo mudanayaalba xaaladda gobolka sool waxay ku jirtaa xaalad amni oo adag xaaladda tan waxaan ka dignay dhowr jeero hore had la socotiin in dilalku soo noqnoqdeen waxaan hore ugu baaqnay in dilalka laascaanood iyo gobolka sool haddaan la joojin aysan ku hakanaynin meesha ay joogaan ee ay soo gudbayaan oo u soo gudbayaan deegaamada kale ee somalilan waxaa cad in tallaabooyinkii aanu ka digiinay ay muuqdaan dilku shalay wuxuu ahaa qarsoodi qof la dilay oo wax dilay aan la garanaynin iyo qaab loo dilay hebel baa mayda ama hebel baa xabad lagu dhuftay oo halkaa yaallayahay
heerkaa way ka soo gudubtay makhaayad la fadhiyo iyo dukaamo lagu jiro iyo meherado iyo laami bartanka iyo ummaddii wada dhex marayso ayaa dilkii ka dhacaya maanta oo intii makhaayad la yimaado la fadhiyo oo xabadu ka dhacdo oo la dilo qof ayaa la dhaqaaqayaa oo halkaasay marasaa xaaladdu waxa xigta waxaan u malaynayaa in qof kastaaba oo inaga mid ah uu qiyaasi karo sidaa awgeed waxaan golaha ku wacyigelinayaa in arrintaa xaaladda degdega ahi ay meesha ka jirto haddii loo baahan yahay in guddi la saaro haddii loo baahan yahay in arrin laga hadlo haddii loo baahan yahay in mas-uuliyiin su-aal la weydiiyo arrintaa lagala hadlo haddii loo baahan yahay in arrintaa laga soo saaro xal laascaanood iyo gobolka sool waa arrinta maanta ugu khatarta badan waxayna u baahan tahay tala qaran in lagu wacyigelisanaadana waa muhiim gobollada kale iyo meelo kasta oo kale oo culays ka jirana waan la qabnaa culayska iyagana waa ka xunnahay dooni maayo inaan waqtiga kusii dheeraado oo aan waqtigiina qaaliga ah hadal badan oo kale aan idhaahdo laakiin muhiimaddaydu waa in lagu wacyigashnaado arrintaa waxaan xoojinayaa aan soo jeedinayaa in xaaladda guud ee dalka loogu hormariyo qodobkaa dhimashada dadka iyo dhiigga dadka ee ka socda gobolka sool aad baad u mahadsantahay.